السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة ورقة جراتي في ورقة نوحة وقوة دولة يتوبية والبشر دي كحر تيسيه كغلا بطو هشي اسكي سافكرت كي لقا دي مصبي حي هرانتي سند كني كاسو حي صدك دي حبوري ودامد الصومالية يتوبية مدحوين مصبي حي لقبا هي عطسرة iyadoo xabsiga loo taxabay dadkii ka dambeeyay ee banaanka keenay codkaasi Soomaaliland oo ku codsatay raisul wasaaraha cusub ee loo doortay dalka boqortooyada Ingiriiska inuu taageero heshiiskii ay la gashay horaanta bishii January ee sanadkani xukuumadda Itoobiya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano ay iska soo abaabuli jirtay kooxda argagixisada ee AS qodobadaas iyo wixii kale ee soo raacaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalay raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale halkani waa Grad TV. Waxaan ku xasuusinayaa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka Alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay xogo cusub oo aan horey loo baahin ayaa markii ugu horeysay laga helay wada hadaladii ay dhawaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si xal looga gaaro xiisadda ka aluusan gobolka Geeska Afrika. Inkastoo wada hadaladaasi ay ku soo dhamaadeen natiijo la'aan, ilo diblomaasiyadeed oo u dhashay wadanka Turkiga ayaa u sheegay warbaahinta in xukuumadda Itoobiya ay soo bandhigtay laba shuruudood si ay u aqbasho dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inay ka laabato gabi ahaanba ee safgaradkii ay la gaadhay hoggaamiyaha Soomaaliland horaantii sanadkani, iyadoo wafdiga ka socday dowladda Soomaaliyana ay ka biyadiideen shuruudaha ay soo bandhigtay Addis Ababa. Wafdiga ka socday dhanka dowladda Soomaaliya ee horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi ayaa la tagay dalka Turkiga. Shuruudda adag ee Itoobiya ay hor dhigtay dowladda Soomaaliya si loo galo wada hadalla ka fool ka foola, taasoo ahayd in Addis Ababa ay baabi'iso gabi ahaanba heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la saxiixatay hoggaamiyaha Soomaaliland, kaasoo ay ku bannaysanaysay qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Eelahani diblomaasiyadeed ee ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegayaha in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu ku dhiisu soo bandhigay laba shardi oo haddii ay aqbasho dowladda Soomaaliya, Itoobiyana ay si cad ugu dhawaaqi doonto ka laabashada is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi ee xiisadda abuuray. Labada shardi ee Itoobiyaanku ay la yimaadeen goobta waxaa lagu kala sheegay in midka koobaad uu ahaa in marka hore Muqdisho ay qirto in Itoobiya ay xaq u leedahay helitaanka marin badeed iyadoo aan lagu soo koobaynin oo kaliya in ay ka rabto badda Soomaaliya, laakiin shacabka Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay helaan marin ku yaalla biyaha la dariska ah Itoobiya. Shardiga labaad ayaa ahaa in marka ay Itoobiya ka laabato is-afgaradkii dhacay 1-da bishii January ee sanadkani, in dowladda Soomaaliyana ay la furaysay Itoobiya intaa kadib wada hadal quseeya arrimaha badda iyo sidii Itoobiya ay u heli lahayd marin ay wax kala soo degto iyo goob ay fariistaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu durbadii badaadafeeyay shuruudaha ka yimid dhanka Itoobiya ee ay ku xirtay ka laabashada heshiis beenaadkii ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani si ay u boobto qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo u kala dab qaadaysay labada dhinac ayaa qudheedu waxaa la sheegay inaysan jeclaysan labada shardi ee ka yimid dhanka Itoobiya maadaama la aaminsan yahay in Turkigu mar waliba u jinjeero hordhanka Soomaaliya marka loo eego xiriirka wanaagsan ee haatan kala dhexeeya iyo heshiisyo ballaaran oo u dhowaan la gaaray
kuwa soo qoseeya hadanka difaaca badaha iyo biriga labadaas shardi ee ay soo bandhigeen wafdiga Ethiopia ayaana horseed u noqday in ay burburaan bilowgiiba wada xaajoodyada loogu kala garnaqayay dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo markii dambe sheegay in wada hadalladu ay sii socon doonaan dibna ay isku soo laaban doonaan labada dal mar kale sanadkani gudihiisa hadii aynu wax yar isla eegno ujeedooyinka Ethiopia ka leedahay labada shardi ay soo bandhigtay ee kala ah in Soomaaliya ay aqbasho xaqul lahaanshiyaha Ethiopia ee marin ku yaala bada iyo in ay la furayso Addis Ababa wada hadal qoseeyaha sidii loo heli lahaa goob ay fariistaan ciidamada badda ee Ethiopia iyo marin ay wax kala soo degto xukuumadda Ethiopia waxaa loo arkay durbadiiba inay yihiin kuwa ay ka leedahay dana fog isla markaana ay ku sii dheereysanayso damac ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya midda koobaad haddii ay dawladda Soomaaliya aqbasho in Ethiopia ay xaq u leedahay marin biyood oo ay ka hesho dalalka la dariska taasi waxay noqon doontaa qodob iyada hadhowtee ku horgudban loona adeegsado mar waliba oo la soo hadal qaado damaca Ethiopianka ee ku wajahan qayb ka mid ah biyaha dalkeena iyadoo la xasuusin doono inay horay u qirtay in Addis ay xaq u leedahay helista marin ku yaala biyaha badda tan labaad oo aha in Muqdisho iyo Addis Ababa ay ka wada xaajoodaan sidii Ethiopia loo siin lahaa dhul badeed ay degaan ciidankeeda badda iyo meel ay ka furato dekada ay mustaqbalka wax kala soo degto ayaa aha tan ay haddaba diidan tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u sheegay in Soomaaliya aysan Ethiopia u diidanayn dekada ay isticmaasho haddii ay raacayso sharciyada caalamiga ee ay ku dhaqmaan dalalka aan badda lahayn una isticmaalaan dekadaha wadamada la dariska ah waxaa jirta xaqiiqo loo arko kaafiye kala dheeri oo dhex taala labada wadan taasoo aha in dawladda Soomaaliya ay doonayso in Ethiopia ay wax kala soo degto in dekadaha dalka Soomaaliya taasoo faa'iido dhaqaalena ay ugu jirto dalka hase ahaatee Ethiopia waxay doonaysaa mid taa ka duwan oo ah inay hesho bad ay iyadu mulkigeeda leedahay iyo dekad aan cidina ku maamulaynin taas oo aan ahayn wax marnaba la aqbali karo Ethiopia hadda waxay ku tiirsan tahay inta ugu badan dekadaha dalka Djibouti iyadoo sidoo kalena isticmaasha qayb ka mid ah dekadaha waddanka Soomaaliya balse ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed oo sanadkii hore ka hor hadlayay baarlamaanka waxa uu sheegay in qatarta ugu weyn ee dalkiisu u wajahaya ay tahay haddii ay isku dhacaan dalka Djibouti isla markaana uu ka xirto dekadihiisa in ay xaalad xun gali doonaan shacabka Ethiopia taasina hadda loo baahan yahay in dawladda iyo shacabka Ethiopia ay ka sii gaashaantaan dabcan hadalkaasi waxa uu muujinayaa in Ethiopia ay doonayso dekad iyo dhul badeed aan cidina ku maamulaynin mulkiyadiisana ay iyadu leedahay inkastoo hadda Muuse Biixi ay ka dhaadhicisay inay doonayso dhul badeed kira hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in marka ay ciidamadeeda badda ay gaaraan dhul badeedkaasi aanay jirin cid ay ka haybaysan doonaan iyo kira ay ka dhibi doonto Ethiopia afar dumar ah oo qaarkood ay waayeel yihiin ayaa muddo 23 cisha ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa waxayna ugu jiraan amar uu bixiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii dumarkaasi lagu eedeeyay in ay dusiyeen ama ay bixiyeen cod sir ah oo madaxweynuhu kula hadlayay haweenka beeshiisa xilli uu kula la qaatay dumarkani shakiga loo xiray ayaan ilaa iyo hadda la horkeenin wax maxkamada sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen iyaguna waxay diideen in codkaasi ay faafiyeen
madaxweyne Muuse Biixi waxa uu diiday ergooyin badan oo u tagay kana dalbaday in dumarkaasi xabsiga laga sii daayo maadaama aanay jirin wax dambi ah oo ku cad loona haysto xuquuq waxay tilmaamayaan in dumarkani ay ku jirto gabar oo abti labaad oo runa u yahay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay si aad ah waqtigani isku neceb yihiin una xifaaltamaan madaxweyne Muuse Biixi ilaha wargalka ah ee xogahani noo soo dusiyey ayaa dumarkani magacyadooda noogu sheegay Seynab Maxamuud Axmed Asma Cali Qoorgaab Xaawa Cadde iyo Luul Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf waxaana dumarkani muddo bil ku dhow ay ku xiran yihiin xabsiga weyn sababtoo ah amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi codka soo gaaray suuqa ee dumarkani loo haysto ayaa ah madaxweynaha oo haweenka beeshiisa oo uu la shiray u sheegaya inaanay guursan ragga ka soo jeeda beesha Garxajis sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ku aflagaadeeyey codkaasi murashax erro iyo gudoomiyaha guddiga Garxajisa Sultan Axmed Cadde Gude arrintani ayaa u muuqata caburin iyo cadaaladii oo u muuqata mid gacanta ugu jirta madaxweyne Muuse Biixi maadaama uu aanay jirin maxkamad la soo taagay dumarkani birmageydada iyo cadeymo loo haysto midkoodna laakiin ay u xiran yihiin amar uu bixiyey Muuse Biixi oo tuhmaya inay codkiisa bannaanka u soo saareen lana wadaageen xubno ka tirsan mucaaridka waa markii ugu horreysay ee madaxweyne soo mara Soomaaliland uu xabsiga dhigo haween reer Soomaaliland balse waxaa xusid mudan in dad badan ay xabsiyada Soomaaliland ugu jiraan ama ra'ay bixiyeen qoyska madaxweynuhu gaar ahaan wiilashiisa walaalkii iyo qaar uu abti u yahay oo saameyn weyn ku leh laamaha ammaanka ee Soomaaliland laakiin iyagoo aan ka tirsanayn amarro siinaya saraakiisha ciidamada si weyn ayaa dhacdadani isha loogu hayaa waxaana la wada sugayaa in madaxweyne Biixi xorriyadooda u soo celiyo haweenkaasi u xiran iyo haddii xukunna loogu rido dembiye aan caddayntooda lagu haynin islamarkaana ay beeniyeen in codadkaasi ay iyagu ka duubeen madaxweynaha kadibna ay bannaanka u soo saareen Soomaaliland ayaa ka dalbatay ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dalka boqortooyada Ingiriiska in uu taageero heshiiskii ay la gashay horaantii sanadkani dawladda Itoobiya kaasoo dhigayay in la siiyo Addis Ababa 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee waddanka Soomaaliya iyo in Soomaaliland loo aqoonsado dal madax bannaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Keir Starmer kadib markii xisbigiisa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddanka Ingiriiska Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo guusha ra'iisul wasaaraha cusub ee boqortooyada Ingiriiska wuxuuna ugu baaqay inuu xoojiyo xiriirka soo jireenka ee dalkiisu la leeyahay maamulka madax bannaanida raadinaya ee Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga u cid ayaa sheegay in guusha Starmer ay tusmaynayso inuu fursad u haysto oo uu dib u soo celiyo midnimada iyo adeegyada guud ee dalka Ingiriiska iyo kor u qaadista heerka mustawaha Ingiriisku uu ka joogo caalamka waxa uu sheegay Faisal Cali Waraabe inuu ka filayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska inuu xoojiyo xiriirka goonka ah ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo UK wuxuuna rajo ka muujiyay inuu wanaajin doono xiriirka Soomaaliland kala dhexeeya Ingiriiska ee soo jireenka ah gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ugu baaqay Starmer in dawladdiisu ay si togan u soo dhaweeyso heshiiskii isfahanka ee ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya wuxuuna xusay inuu aaminsan yahay inuu isbeddel weyn oo micno leh ku samayn doono arrimahaasi oo dhan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska ra'iisul wasaarihii xisbiga conservative ee hadda laga guuleystay
ayaa horey kaga horyeemay Daesh safgaradkii ay gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya horantii sanadkani iyadoo dawladda Britain ay sheegtay inay ixtiraamayso isla markaana ay taageersan tahay madaxbanaanida iyo wada jirka umada Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hawlgallo culus oo ka dhanaa argagixisada waxay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool halkaas oo guulo xoogan ay ka gaareen ciidamada militarygu ciidamada ayaa hawlgalkani ku gaaray deegaanka ay horey u joogeen Maleeshiyada kooxda AS waxaana la wareegay xoogga dalka gaar ahaan guutada sagaalad ee fadhigoodu u yahay degmada Xudur ee gobolka Bakool deegaanada ay la wareegeen ciidamada dawladdu oo dhaca galbeedka magaaladaasi ayaa kala ah deegaanada ee Danow iyo Eelahelay oo ay horey fariisinimo ugu lahaayeen argagixisada Al-Shabaab saraakiisha ciidamada dawladda ee ku sugan aagaasi ayaa sheegay in deegaanadaasi ay la wareegeen laga soo abaabuli jiray weerarada ay kooxdu ku soo qaadaan aagga degmada Xudur ee gobolka Bakool sidoo kale saraakiisha ayaa intaa ku daray inay sii wadi doonaan hawlgalladooda ujeedkooduna uu yahay in kooxda ay ka sifeeyaan meelaha ay ka joogto gobolka dhinaca kale ma jiro wax war oo ilaa hadda ka soo baxay dhanka kooxda oo ku aadan hawlgalladaasi oo ay guulo ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda ayaana hadda ah mid kacsan iyadoo dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaanada ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka xubnihii argagixisada ee ku sugnaa fariisimahaasi kana soo abaabuli jiray weerarada ka dhanka ah shacabka iyo dawladda ayaa la sheegay inay u gurteen meelo kale kadib markii ay ka war heleen duulaanka ku soo wajahanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo halkaasii hadda ka wada dhaqdhaqaaqaya ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu soo weeraraan fariisimaha laga qabsaday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay go'doomisay kooxdu oo ay gacanta ku hayaan inta badan deegaanada hoostaga degmadaasi taasoo xaalad go'doona gelisay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta koonfur galbeed ayaana hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay go'doonka kaga qaadayaan magaalooyinka koonfur galbeed oo ay ugu horeyso magaalada Xudur iyagoo sameynaya hawlgallo joogto ah oo ka dhan ah argagixisada koonfur galbeed ayaa la filayaa inuu dhawaan ka bilowdo wajiga labaad ee dagaalka lagu jiro kooxda kaasoo ujeedku yahay in looga xoreeyo dhammaanba gobollada Bay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay argagixisada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida guud wada abaabulkii ugu dambeeyay ee ay isku diyaarinayso bilowga wajiga labaad ee dagaalka argagixisada iyadoo marka hore laga soo nadiifinayo meelaha kooban ee ay ka joogaan Hirshabeelle iyo Galmudug waxaana intaa kadib hadafku yahay in loo gudbo koonfur galbeed iyo Jubaland oo ay aad ugu xoogan tahay argagixisada AS madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa maalmo ka hor tagay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana halkaasii uu kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka saraakiisha hoggaaminaysay iyo kuwa deegaanka oo isku diyaarinaya hawlgallada wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada wajiga koowaad ee dagaalka ayaa bilowday bartamaha sanadkii 2022 markaasuu ku dhawaa 70 magaalo laga xoreeyay kooxaha argagixisada balse waxaa xusid mudan in bilihii ugu dambeeyay uu gaab isku yimid hawlgalladii ka dhanka ah argagixisada ee ka socday dalka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.